waxaan halkan saaka uga jeedinaynaa bulshada reer awdal iyo reer Soomaaliland dhamaantoodba iyo ama dalka joogeen ama dibadda joogeen warar ka baxay idaacadda dawladdu gacanta ku hayso afka dawladdu ku hadla oo uu bixiyey wasiir ka tirsan golaha wasiirada sidaa ka warqabtaan shalay oo bishu ahayd 15 khamiistii waxaa booqasho ku joogay gobolkan awdal magaalada xisaboorame madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland axmed maxamed siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayay oo 2 maalmood booqasho ah ku joogay gobolka sidaa ka warqabtaan waxaa jiray tabashooyin xildhibaanadu horey u jeediyeen oo ay kala hadleen madaxweynaha markii uu soo gaaray gobolkan awdal taasi oo markii kulankaas lagu kulmay si fiican looga wada hadlay si fiicanna la yskula afgartay sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyadu sidaa darteed waxaan u malaynayaa ama ay u eg tahay in wafdigu watay 2 afhayeen afhayeenka madaxtooyadu wuxuu sheegay wixii meeshaa ka dhacay exactly oo sidii ay ahayd halka wasiir ka tirsan golaha wasiiraduna war kale oo aan meesha ku jirin aan marna laysla soo qaadin u sheegay kaasoo odhanaya xildhibaanada ka soo jeeda 2 gobol dhaleecayn ay u geysteen madaxweynaha ayay qirteen apologyna ka bixiyeen marka waxaan u sheegaynaa waxay ka tuleen tabashooyinkii ay qabeen ee horey ay ugu jeediyeen xukuumadda warkaasna xalla wax ka jira ma jiraan apology aan bixinayna ma jiro xildhibaanadii ka soo jeeday 2 gool baanu nahay waxaanu kala hadalnay xukuumadda wax aan xaq u leenahay oo qiimo kasta ha joogtay aanaan marna ka tanaasulayna warkaa been abuurka ah ee wasiirka ka tirsan golaha wasiiradu bixiyeyna waxaanu aragnaa dabal standards inay tahay ama laba wajiileyn waftiga xukuumadda lagaga yimiday haddii laga hadlo qodobka apologyga apologyga la bixiyey waxaa jira xildhibaan afhayeen oo ahaa kii hore oo axmed yaasin shacali jowhar sheekh cali ayaan leh marka isaga ayaan siinaya hadalka hadda wareejinaya asalaamu calaykum ya bacda salaam horta nuxurka hadalku waa intaa walaalkay sheegay waxaa sax ahayd in madaxweynaha aanu horeyna tabasho ugu gudbinay dabadeedna aanu la kulannay uuna dhegaystay ka garaabay nagana la ballamay in markaa laga dhigo in xildhibaanada tabashadoodii ay noqoto waxaa laga bixiyey oo ay ku qaldanaayeen oo misleading lagu sameeyey misinformation dadka la siiyo weliba radiogii dowladdu maamulaysay waxaa ku hadlo ayaanu aad iyo aad iyo aad horta uga xunnahay waxaan u baxay keliya anigu imika waxa weeye qodobka xaal bay bixiyeen madaxweynuhu wuxuu noogu yimid gobolka iyagii gogashayadii buu fadhiyey martibuu noo ahaa maamuus iyo karaamuu nagu leeyahay anigu markii aan hadalka shalay markaanu la hadlaynay u baxay anaa qadintay oo axmed yaasiin ahaan idhi mudane madaxweyne haddii hadalladaydii qaarkoodaad dhibsatay maanta martibaa too gogashaydii baad fadhidaay xaal baan ku siiyey waa shaksiyad waa waxaan anigu madaxweynaha ku yidhi kuna raalli geliyo inaan madaxweyne hadday hadalladaydii qaarkood ku dhibeen oo cabashada soo baxaysay baa ahayd tabashada wax ka duwan oo dhaleecayn iyo xukuumadda oo la mucaaradaya iyo waxbaa ku jirtay marka waxaan idhi madaxweyne haddii hadalladaydii qaarkoodaad dhibsatay raalli ka ahow intiibaa in loo misliilgareeyo loogu jahwareeriyo dadka in la yidhaaho wixii ay tabanayeen ba waa beenowday oo xaalbay ka dhiciyeen taasi ma jirto xuquuq dadku leeyihiin oo ay xaq u leeyihiin ayna cidna marti ula noqon karin in ay xaal ka bixiyaan xaaraam caleeg ma dhacaysa taasi waxiina uu kala ballamay madaxweynuhu uuna ka garowsaday waana ka sugaynaa inuu wax ka qabto waana mahadsantii wasalaamu calaykum waxa weeye xildhibaanada 2 gobol ee awdal iyo salan markii intuuna madaxweynuhu iman shir degdego oo aan galay waxaan idhi milgaha iyo sharafta soomaalinimo waxa weeyaan in madaxweynaha si fiican loo soo dhaweeyo
أبابلك وحن وجهري أفينك لبضة قبل شيخ أحمد ياسين شيخ علي أيان لي يا مركي بنجاك عي رشيد بنجاك عي عبدي جاء قالان نجاك عي وقدومية هي جاء قدومية لبضة قبل سللي ياودا ويقالين مقالة دي أنكو مي ريسني قولة دي سل المقالة دي جوكتي كعا ومدحوينها إلى عدلا سي شرف وصودوية وان صودوية سي قرح بدن بان صودوية ووحي داقن كالصومالي دا لقو يقان ايوانا نسرقني مدحويني وح أنكو حال إيه تنازلات قد يدي عن لهين إيو سامي قيب سكيجي مرنب كم التنازلي وحان حقو لينا وحان حقو لينا هاي لبضا يدا قبل ما تانان هاي ما لنا مانا كلا فرفوري كارو وحو اللودا أنا سير ياري وي صوبحي كرتا دين تيدا وحبا كمي جيران وانا سير تانا مدحوينا أنا سيفي عمبان اسكو عرقناي وحال لقا عبادي ايه كلمة بدن يدينا شيخ أحمد ياسين بو شيخ أحمد ياسين وضياشي أنقي ساحي بديها وعنكو قسمني إن ما دامك المديسي آيات كادين أو كخفيفية وضيقة وضيقنا رالي قلين سييو أحمد ياسين با رالي قلين بحية ويدي شخصيا أنو هداتك حماتيك المدية ويرات كادين مدحوين حال بانك بحية انت يدك علي وحال بحية يوح تنازلات بحية يحق يقع مرة بمجيش.